ma macalwiyo muhiimadda aan muuqaalkan soo duubano maahan wax kale, waxa uu yahay in 100,000 qofood oo inta naga daawanayso ay hal mar u soo wada duceeyaan. Muhiimadda intaas waaye. Mase idin sheegtay soo duceeya, maanta waxaa noo suurta gashay inaan isbitaal geyno. Maasha Allah, tabaarak Allah, hooy macaan waatanaa, intay kuleersanaysaa maanta? Saakay, intee la socdaa? Soo duceeya asxaabta Edna iyo asxaabta iyo Amiira asxaabteeda. Dhammaantiimii soo duceeya maanta isbitaalka iyo wadaa wadnaha. Marka ducadii u soo kaalmay inuu Ilaahay caafimaadka siiyo, ma aragtii liidaho wax maqabtid liidaho. Insha Allah imikan waa nii mahadcelinaa. Insha Allah isoo duceeya ilmaheyga, wiilkeyga, gabdaheyga, ducaa niga rabaa aniga hadda. Insha Allah Ilaahay ii aqbalo ducadiina. Insha Allah. Marka maamase idin sheegtay soo duceeya, maxaa yeelay iida koley horeb markay Soomaaliya joogtay iska xanuunsaneyd, aad u xanuunsaneyd, weligeed waxay dhihi jirtay hooyo maleysi soo daaweysido, maleysi ma ii soo daaweysi. Laakiin alxamdulilah maxamed aa bisi farxad leh mar walba markaaba u sheegi jira hooyo xertaane maleysi isku daaweyso, hooyo xertaane maleysi isku daaweyso. Marka alxamdulilah haddana asaaba farxad iiga dhigiyo, kils iiga dhigay. Marka meesheena le kasii wadeena anagana, maantana waxaa noo suurta gashay ina isbitaal geyno oo check up iyada dhan aan ku sameyno oo waxay qabto dhan wadna xanuunka naqasa ku xirmaayo waxaasoo dhan ina soo sheebaar sameyno kulli jirkeedo dhan wixii cudur ku jiro full check up inaan ku sameyno usoo baxnay. Marka insha allah dhammaantiinna aada umaadsan tihiin. Ii soo dhawaada, usoo duceeya, hadii ilaah yiraahdo marka waa kaa hel. Aajiga ay wataro efta kale biya khayo washidan imaano washidan taybe ay haaji kale hal mar halna quraan li saaray ka weydinaa miya maxay hay baawur ka si gala halna quraan li saaray adna waxa la istamishan tumi maragt kal ani ega hakso badda Allahu Allah wallahu Allah shan iyo toban kumiyo waxaa la lahay oo raxmadowada jiro maxsuusta oo raxmadowid markoo dhac wixii lii jiray sheekey ma macli sukaad yah suk sheekadi atriish bote hay ma macli sheekadi ma macli tafuro ma لا اله الا الله يا كافر كفر ربكم يا مسلم برجكدنا اكرو هذه حال قليه مقعيس انا مقاله هذه جرني ما بقول الا يبوند الا يا حمروين بابريك جرني مرك واش هكا كل شيء هاي اسمع امين مكسيس دور اسمع الرول امين ولا كي idinka weenka la isma soo qaasay uu khosalni idinki weenku kuri lukariyahay lasii soo qaatay luti zaxma laandhay idinki guriga soo qaatay ee wax kalma waaye seewa wax kabeen maa jiraa bilaa maam cali burjika maa ka wadaa burjika weenta idin yaasha waxaa umaleyahay ano iyo yariska adna maama yariisa noqonsay maamana adna waxaa lahay maamadaas yariista baadaga dhashay idin waa yata maama maama wadiid waxaas ma lii maqshi karaa waxaas ma lii maqshi karaa adina hortaa kee cadanka cadena maama ma ani habartii
عبرتي واتنا انا كل عدينت واكنا اوكي عبرتي الجوكتا ما كل يوم يا بربوتا يا عرض عرض كل قد عرض كان لا والله عرض عرض ما هاي نعكس تاعها وربو هاي يعني لا هو ما لها وربو هاي ما قدو زاز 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 حد مركا وين واليس كو دخا دلش ديل ما اها الله يعزك يا اخي شلالكا داود يال داود يال سكو دخا دلش اي وين واليس كو دخا ين والله اسكو دخا دلش ديل مه ها دلش ديل مه ين والله اسكو واكاي هير حمر وين مالمها مركي لسو بخاي محل لي جير ما معلي بنان بخ بي بخ مواكي بنبو سو بخي وايه برحبو وابسكي لا عمل كواس عمل وا مركي شربيد لا تري واير حمر وين لاشين كوين الله ونحريستو ادركين ابتيين معلنكين عبد مريد دير جكيس واكا ما معلويو مهمتا موقال كان سودو نو ما حن واخ كلي واخو يحي ان بخول كون خوفوت او انت نغا داوانيسو هل مر اسو ودا دعيان مهمه انت سوايه سببتو الهي ان شاء الله دعاده ددك وحوايه هو اجيبا خاصو هرمريو aso dibdigo aso daahiyo ama miisaanka aakhiraha saar marka waxa ugu weyn muqaalkan amaantu doobayna waxay tahay in aad maam cali soo duceysaan in la isku duceyn way fiican tahay hadda jiro badan oo saas ma jirto laakiin insha Allah ku yar yar xataa inuu Ilaahay qaado soo duceey insha Allah waxa way garabkeen way dhiirigeliyeen way حوال انت ادوار الهي ما نغا قادو الهي عفما تام هنوسي ان شاء الله اذن كنا وحان يغربا ادني تيم كد وحمي خاينين باوبتيني تيم محمد سعيد صحاف عفما تام عفما تام صحه لك سوخره ان شاء الله فيري فروم صحافي فروم ادنا كسوكل خره ترتمينا عفمات كتام ترتمينا ترتمك زياده ولا شيء انت عاد تحمل وترتم ولا عليه نبتي ولا والله بالله يا ولد ما معني قبرتان ما هي هذا داود يا حسودنا صحاف دوها الله برنامج صوتنا ما معلومي مركي دلاين اوجد مركي ادن دلاين اوجد مرتاي كي هري يوزو شيغا سوق هاد مالك هاد ما waay kila tiko jiri kila telo jiri war kal sheega la tiko la telo ma ku badanaaneed may melas leo melas leo mano melas leo ma weeni ma weeni tabalam san level ma ku dalne ya abos tatine tene alor sheeka wasata waxay idin ku wareejinaa wariyaha ween maalmahan wareysiyada iyo barnaamijyada iyo meel la saarno ah habadan waakaa waasi socona aniga waa gabgabeena asamal ma war badan aan warkay war nuxur leey waaye kisyar oo nuxur leey waaye salaakiin maantana wuu iska hadlaa malmaha toorkaaga ziyada oo arkay beedo dhays marti waxa ku weydiyay adnay waxa ku weydiyay su'aasha marka muxuu ahaa muxuu ahaa marka uu horeys aan qaan gaareysay oo ramadaan kuugu waajibay goormu ahaa emiya su'aash ma ka weydiin ma sanadka ma suusaris ma sanadka dadka oo Allah ma haa su'aashas dadka xal lagu gaaray dadahaane wallahi waa TikTok li soo wareejiyay dadahaane waxa waaye marka lagu kadiye waaye waxay galeen waa ma yakhaf kastuu ku jawaabade laakiin waxa waa ku waxa jira oo luqluq galeen ha hajiyo amal iyo hajiyo uda iyo CK iyo shaasa ilaadi wareeso za CK za CK ma fahmin baadi CK su'aash ma fahmin baadi le ku celis booyey wuxuu haysta goormo ku waji marka khangaayo ku jira macna markii oo khangaar lu ku waajiyo laakiin si fiican ugu sharxi miya asma fahmin mooyey waa sheekh madam hadii sanad ku wore oo sanad ku wore oo sanad ku waji goormo doore gisla oo konta ma ilaawada laba konta ma ilaawada lil dahay muqtay laba konta ma ilaawada toban iyo laba ma xajirti toban iyo kole ah ma xajirti toban iyo kole toban iyo laba toban iyo laba gabad urona toban iyo afar toban iyo shan ee daana saraxdo saraxdo meed ifrahna saas ilaaha malaya ya dadkii ugu yaraa lakad ya ugu yaraa
dadka waxa uu yareed isha aziz isha aziz ma yareed okay isha warkiisi apa isha aziz uu yareed gabdhaha laakiin isha uu gaftaan lahayd yaa waxa uu yareed sam baby maya may isha way gaftay allah xore eh arsan beeb dagaalay si sabin kasna markii muqaal la dami allah wali dagaalay walaay haaji wax badan oo shak sheegi ya zam walaay ist maskinta zam ka warkeesi ah loq kale daaga ashaawe isbitaalkii wa imaanay en insha allah balanti waa goosanay berito subaxdi ala seedi ay maaneena adiga gadan laga cabiraad ilaahay raahdo insha allah habartan waxay rabtaa inuu soo duceysiin isoo ducee in mahay ha wadna ha insha allah ilaa idinkis ilaahay aqbalo ilaa idinkis insha allah berito soo dheelwinina adiga ilaahay raahdo tabakal hospital waa isbitaalka adiga ilaahay raahdo waa ka ducadiin waa noo muhiim بريتو سدح ساع انا ميشان جوك نواي كل وحي اخبار اه ان بريتا اذين سو قد بنس نيلو سو قد بين سين دونيا مركا ان شاء الله كديب مركا دميسنه واسك سو بحني باشال ايو انت عنو اسك سو قلني لكن مهمه وا بريتو هذا بلنتينا وا غوسني بري سدح ساع ان شاء الله ميشان جوكينا خير عافيه مات باي باي